madaxdaas waxaa si shaksi ah ugu afduuban jubbaland muddo dheer ma raba afduubka inaa aada usii fasiri usii fasiro seeyahay laakiin afduub dahaqaale afduub siyaasadeed afduuf amni afduub intaba waa jira axmed madoobe oo ka shaqeynaya in la rido xukuumadda xamsa ra-iisuul wasaare xamsa oo weerar afka ku qaaday hogaamiyaha jubbaland xiisadda dowladda federaalk iyo axmed madoobe oo meel halisa mareysa iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee dalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiraan aynu ka horeyna axmed madoobe ayaa ee ka shaqeynaya sida la sheegay in la rido xukuumadda xamsow hogaamiyo xilli qudhiisa ra-iisul wasaaruhu arrintan carabaabay waxayna tani mar kale muujineysaa in xiisadda iyo khilaafka labada oday meeshii ugu sareysay hadda uu marayo hoggaanka maamulka jubbaland ayaa haatan ka shaqeynaya isku day lagu ridayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha laftigiisa ra-iisul wasaare xamse oo maanta qubdad ka jeediyey munaasabad uu xil kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga ayaa arrintan ka sheegay xilli ay meeshii ugu xumeeyad gaartay xiisada maamulka jubbaland iyo dowladda dhexe ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan kasoo jeeda jubbaland ayaa wuxuu si weyn u duray xamadoobe oo uu ku eedeeyey in uu doonayo inuu isku caana shubo mar kale sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in hogaamiyaha maamul goboleedka jubbaland uu ka, ka shaqeynayo qoroshe lagu ridayo xukuumadan qaran sida uu hadalka u dhigay hogaanka jubbaland wuxuu rabaa inuu isku caana shubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumaddan qaran ayuu yihi ra-iisal wasaare xamse waxaa kale oo uu sii raaciyey madaxweyne axamedoobe ma uu heesto sharciyad uu ku maamulo jubbaland waxaana uga digayaa inuu adeegsado awood ciidan ayuu yihi ugu dambeyntii ra-isal wasaaraha ayaa fariin u diray shacabka jubbaland oo uu ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda sidoo kale wuxuu faray ciidamada in aysan ku milmin siyaasadda ee ay diiradda saaraan howlgallada iyo xoreynta deegaanada maamulka jubbaland hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan jubbaland ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay ee doorashada maamulkaasi taas oo si weynna uga biyo diidan tahay dowladda federaalk maadaama axmedoobe uu doonayo inuu qabsado doorasho u gaara oo ka dhacda deegaanada maamulka jubbaland sidoo kale xamse cabdi bare iyo xukuumaddiisa ayaa shaki weyn ka qabta tallaabooyin ee uu qaadayo ee axmedoobe ay kamid tahay in la rido xukuumaddiisa wuxuuna sheegay in axmedoobe uu shaaciyey in daarood aysan u dhamayn dowladda taasina ay tahay qalqal weyn oo lagu ridaya sida uu sheegay xukuumadda xamse uu hoggaamiyo axmedoobe oo bishii lasoo dhaafay e octoobar isaga baxay sheglotashiga qaranka ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisu qabsanayo doorashadooban waxaana guddi uu magacaabay uu shaaciyay dhowaan habraaca doorashada maamulkaasi waxaana tanii mar kale ay bannaanka usoo saareysaa khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac iyo inuu gaaray halkii ugu sarreysay maser xamse cabdi bare iyo sidoo kale axmudoobe ayay u muuqataa in xaaladoodu ay mar kale sii kala fogaaneyso iyadoo ah eedeymo culus uu jeediya xamse ay qeyb ka ahaayeen in axmadoobe uu diido in la qarameeyo ciidamada jubbaland ee ku sugan halkaasi isla markaana uu diiday in ciidamo xooga halkaasi la geeyo si ay mar kale howlgallada qeyb uga noqdaan sidoo kale hoggaamiyaha maamulka jubbaland ayaa lagu eedeeyay in uu dhabarjebinayo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale waxa uu xamse cabdi barre ka hadlay xaaladda siyaasadda ee wadanka isagoo si cad u sheegay in dalkan aysan ka dhaceynin waxaan ahayn doorasho qof iyo cod ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyey axamidoobe in uu fulinayo dan aan ahayn tii soomaaliyeed ee uu ka baxay dhammaan heshiisyadii uu saxiixay isagoo ku sifeeyey is-doorasho aan la aqbali karin sawisaare xamse ayaa sheegay in madaxweynaha jubbaland aysan u furnayn dib u tartanka madaxtinimada jubbaland oo uusan sharciyad haysan xaqna u lahayn inuu doorasho maamulo maadaama qodobka duatanaad ee dastuurka jubbaland uu dhigayo in uusan labo jeer ka badan xilka qaban karin axmed omes wax sharciyad ah iyo wax imaan dhayd ah oouu ku maamulo doorashada jubbaland waa sharci darro waxa ka dhashana waxaa sharci darro ah hal xaaraan ah ma dhasho nirig xalaal ayuu yiri maser xamse cabdi barre rar wasaaraha ayaa ugu yeeray ciidamada jubbaland inaysan qeyb ka noqon arrimaha siyaasadda ee had taagan wuxuuna uga digay dhinaca madaxweynaha jubbaland inuu ciidamada u adeegsado arrimaha siyaasadeed walaalkay waxaan ugu baaqaya inuusan ciidamada u adeegsanin arrimaha siyaasadda waana dembi aannahleyskaga hari doonin haddii uu qaado waxayna keeni doontaa inay ciidanka ee jubbaland burburan ayuu yidhi maser xamse cabdi barre oo si cad u sheegay in uu awood ciidan ku maquunin doono xamse cabdi barre iyo maamulkiisa dhinaca e, kale xoogga e, ra-isal wasaare xamse cabdi barre ee laga helay wuxuu ku guuldaray sida la sheegay in uu hal qof oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee jooga jubbaland u dalaacsiiyo iska daa in uu kuwo kale ee jubbaland waxu qabtee ciidamadii ugu horreeyay ee jubbaland ka tirsan oo lagu daro ciidanka xoogga waxay ahaayeen kun iyo shan boqol oo askari oo laga kala keenay ciidamada kala duwan ee jubbaland sanadkii labo kun afar iyo toban tan iyo xilligaas ma jirin ciidan kaleo ka tirsan xoogga dalka oo laga qoray jubbaland ama ciidamada jubbaland ka tirsanaa oo lagu biiriyey xoogga dalka iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee madaxweyne xasan iyo madaxweyne farmaajo ay ka cagijiideen dhammaan dalbadaasi muddadaas ciidankaasi ma helin wax dallacsiin ah tababaro dheeraad ah iyo weliba agab ciidan oo ku filan markii raisawaysare xamse cabdi barre la magacaabay waxaa la filayan arrintaas uu wax iska bedeli doono balse wuxuu ku guul dareystay inuu hal qof oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee jooga jubbaland u dalacsiiyo iska daa in uu kuwa kale ee jubbaland wax u qabte sidoo kale waxay xukuumadda federaalk iska diiday qorasho dhowaan ciidamo cusub oo xoogga dalka ah laga qori lahaa jubbaland maadaama ciidamo xamar laga keenay oo la horgelayay ciidamada jubbaland ay diideen inay ka dagaalamaan deganada jubbaland codsadeenna in xamar dib loogu celiyo waa fariin saacadihii ugu dambeeyey ay qeybinaysa madaxtooyada jubbaland kuna eedeyneysa xamse cabdi barre inuu isagu gabay exaaladihii ciidamada iyo amnigooda ee jubbaland isla markaana maanta aysan jirin sabab ee mar kale xamse cabdi barre gacanta loogu geliyo awood ciidan oo jubbaland joogta in uu u raadiyo dallaacsiin iyo sidoo kale tababarid dheeraada waxayna u muuqataa in axmed madoobe oo e ka jawaabaya hadalkii r wasaaraha ee ahaa in uu diiday in ninkan ciidamada halkaasi ku sugan ay qeyb ka noqdaan ciidanka xoogga uu haddana mar kale bannaank kusoo saaray in xamsa ee qudhiisu uusan isagu daacad ka ahayn in ciidamada jubbaland ay helaan taageero iyo awood ciidan oo ay ka helaan dhanka dowlada federaalk soomaaliya dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee waddanka ayaa qaba in marka la fiiriyo xaalada siyaasadeed ee waddanka iyo tallaabooyinka siyaasiga ah ee la qaadayo gebiyahaan ay muujinayaan ismandhaaf siyaasadeed uo xoogan u jiro bannaankana mar kale usoo saareyso in jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe khilaafkoodu uu yahay midkii ugu xumaa xiisadana ay tahay mid aada u sareysa oo xitaa ay fashilmeen wax walba oo wadahadal iyo waan waan ee la doonayay in lagu dhameeyo xiesda siyaaseed ee udhexeysa dowlada federaalka iyo maamulka jubbaland hogaamiyaha maamulka jubaland axmedoobe ayaa isagu ee dhankiisa la xaqiijiyey in uu hadda wado abaabulka qorsho doorasho oo toosa oo ka dhacda jubbaland inkastoo dhanka mucaaradku a a bilaabeena abaabul iyo qabanqaabo xooggan oo eli xiriirta in iyaguna dhankooda doorasho ay qabsadaan xogaha waxaay muujinayaan in axmed medoobe uu markan wajahayo loolan iyo dagaal siyaasadeed oo culus kaas oo ku qotoma in uu e mucaaradka jubbaland ka wajahayo loolan doorasho halka dowlada federaalkana uu ka wajahayo isku dheeli tirnaan siyaasadeeda oo e aan dhammaystirnayn una badan hal dhinac dagaalka siyaasadeed ee dowlada iyo axmed madoobe ayaana hadda cirka isku shareeray waxaana jubbaland ay mar kale qaadeysaa tallaabooyin ay gebi ahaan uga hor imaaneyso in ay dowladda dhexe saameyn ku yeelato loolanka siyaasada ee jubbaland yaalla saxbayaal waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo